رئيس الوزراء دولدا فدرالك الصومالية حسن علي خيري ايا داه فوري شركة وضتشيغ السياسة اللو دنيهي يعني مها دستور كا شركنا واي سي ودا جيرا اوسو قبان قابيين وسارد ارمها دستور كاي وسارد ارمها قدها دولدا فدرالك الصومالية ايا انتا وصعدو لوغا حدلي دونا هرماركي لغا سمي ارمها دستور كا فدرالين تدالك اي دورو شوين كا رئيس الوزراء oo kulankani khudbad ka jeediyay ayaa waxa hadalladiisi ka mid ahaa hoosha suuqta maadaan waxay tahay hoolka turjumaysa boqolka sano labada boqol saddexda boqol oo sano oo soo socda waa buuxdii qaranimada Soomaaliyeed waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dhowaad soddon sano ayuu qarankeenu ka caafimaaday mar walbana waxaan dooranaynay inaan wax ku xallinno xal ku meelgaar maadaama xalka ku meelgaarka aan ku qasbanayn xaaladda aan ku jirnaa weyn mararka qaarkoodna ay ahayd in la raadiyo xal si xaalad loogu dhigo hadda waxaan zuur gaarnay inaan intaan iska hor nimaadno rag iyo dumar dhallinyaro waayeel taajir iyo faqiir kulligan inaan intaan isu nimaadno aan ka wada hadalno sidii aan boqolaalka sano soo socota ummadda Soomaaliyeed ugu samaan lahayn mustaqbalka dunkan haddaan la waayo waxaan amarkay inaan horta qiyaastaan inaadan isugu imaanaynina saddex maalmood oo wada xaajooda laakiin qof walbo halkan fadhiya inuu ka fikiro meeshan uu fadhiyo macnaha ay xambaarsan tahay meeshan aad fadhido waxay ka turjumaysaa ku inaad fursad u leedahay dastuurka ummadda soomaaliyeed ay ku dhaqmayso sanada boqol soo socota sano inaad qayb ka tahay meeshan aad fadhido waxay macna ka sheegaysaa inaad ka arrinsanaysaan dadka soomaaliyeed sida awoodda iyaga gacantooda lagu soo celin lahaa labada kun iyo labaatanka haddii ilaa yidhaahdo waddanku u gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah meeshan iyada waxaad uga hadlaysaan in la dhammaystiro federaaleynta iyo geedi socodkii federaaleynta meeshan aan fadhidaan macnaheedu waxay tahay intaan si kooban u yidhaahdo waa meeshii looga arrinsanayo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa marka maalmaha halkan aad isugu imaanaysaan inaan idinka xumaan saacado inaan idinka khasaaro maskaxshiil ayaa halkan la isugu yimid su-aalaha waaweyn oo na hor taagan oo aan doorasho noocay ahaan yeelanayna dowlad noocay ahaan yeelanayna awood qaybsi noocay ahaan yeelanayna khayraad qaybsi noocay ahaan yeelanayna hogaan noocay ah ayaa ku rabnaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed su-aalahaas haddii aan laga jawaabin taariikhdan waxay weligeed joogaysaa haddii aan soo dhaafin.